waxa ku xigta oo laga shaqeyn doona dekedda sayl ahadii alla yiraah oo iyaduna qorshaha ku jirta marka uu dhamaado mayd wixii ka dambeeya maareeyaha dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa shaaca ka qaaday in kooda bisha sanadkan fooday nagu soo hayay 2022 si rasmi ah loo furi doono dekedda mayd ee gobolka Sanaag maareeyuhu waxa uu hadalkaasi ka sheegay maanta mar uu hor yimid gudda joogtada ee golaha wakiilada ee Soomaaliland dhismaha dekedda mayd waa gabagabo runtii waxaanu rajaynaynaa in xariga laga jaro bisha koowaad sanadka 2022 hadii la yiraahdo waxa ku xigta oo laga shaqeyn doona dekedda sayl ahadii alla yiraah oo iyaduna qorshaha ku jirta marka uu dhamaado mayd wixii ka dambeeya waxa la gal doonaa insha Allah tasayla dabana saasa kolba la isku xigsin doonaa si mid walba lagu sameyn lahaa jad yar oo dadku ku manaafacaadsadaan wixii doonaya ka imanaya dekedda berberana ay agabka ugu soo qaadi karaan maray goorma la bilaabaya qaybta labaad ee ballaarinta dekedda berbera iminka waxa lagu jiraa designkii insha Allah waxaan rajaynaynaa in January 2022 la bilaabo maray inta badan waxa soo noqnoqda cabashada ay shirkada DP World ka qabaan muruqmaalka geeliyasha loo yaqaan ee ka shaqeysa dekedda berbera waxaad arintaas wax uga qabowday arinta waa arin sharci waana lagu jiraa waana laga qabanayaa insha Allah bismillaah kariim waxa la isku hayaana waa sharci iyo fasiladiisa iyo cidda shaqada qaybta qabanaysa iyo cidda aan qabanayn waana gabagabo hawshaas Ibrahim Chokhar Yalla Ismaaciil CBA TV Hargeysa